gabadhaa saaxiibanahay oo aan muslim ahayn ayaa waxay weydiisay islaamkiina dhexdiisa waxaa leedihiin wax lagu jahwareerayo sida waxaad la kulmaysaan marka hore waxaad weydiin inuu yahay wahaabi ama sunni waxay doonto ha ahaato su-aalahaad noocaan oo kale ah waxaa weeye jahwareer ka jira dhexdiinna marka maxaad naga doonaysaan inaan raacno maxay tahay wax nalaga doonayo sida saxda ah in aan u raacno tani waa su-aasha qof aan muslim ahayn ay weydiisay walaasheen muslimiinta dhexdooda waxaa ka jira jahwareer xagga firqooyinka ah muslimiinta markay la kulanto waxaad arki kuwo wahaabiye ah ama xanafi ah ama shaaficiye ah ama maalikiye ah marka waxaa jira jahwareer ka dhex jira islaamka dhexdiisa marka waa maxay jawaabtu waan ku raacsanahay gabadha aan muslimka ahayn waa nasiib darro in muslimiin badan loogu yeero magacyo kala duwan balse markaan u sheegaya hinduuga inay u laabtaan fayraska waxaan sidoo kale u sheegaa muslimiinta inay u laabtaan qur-aanka barakaysan ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay suuratu cumraan cutubka saddexaad aayadda boqol saddex xariga ilaahay si xooggan u qabsada hana kala tegina waa inaan qabsanaa xariga ilaahay xariga ilaahayna waa qur-aanka iyo axaadiista ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay suuratu ancaam cutubka lixaad aayadda boqol konton iyo sagaalaad kuwa diintooda kala geeyey oo kooxo noqday ayaga ma ka mid tihid nebi maxamedow shayna dhexdii arrinkooda xagga ilaahay buu ahaaday kadibna alla wuu u warrami waxay ahaayeen kuwo sameeya balse markaan weydiino muslimiinta maxaa tahay qaar waxay ku leeyihiin waxaan ahay xanafi waxaan ahay shaaficiyo mararka qaar xambali mararka qaar salafi nebigii yuu ahaa ma wuxuu ahaa xanafi mise shaaficiyo mise maalikiyo mise xambali yuu ahaa muslim buu ahaa ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suuratu cumraan cutubka saddexaad aayadda konton labaad nebi ciise calayhi wasalaam waxaa tahay muslim ilaahay wuxuu yidhi suuratu cumraan cutubka saddexaad aayadda lixdan iyo toddobaad nebi ibraahim naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee inuu ahaa muslim ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay suuratu fusilat cutubka afartan iyo kobaad aayad soddon saddexaad yaa ka wanaag badan xagga orahda cid ugu yeera khalqiga xagga alleh camal wanaagsanna sameeyey oo yidhi waxaan ka mid ahay muslimiinta xabiibkeenna nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa muslim ilaahay wuxuu inoo sheegay inaan nafteenna ugu yeerno muslim wax ka wanaagsan muslimnimo ma jirto balse eeg afartan imaam ee ugu weyn imaamu shaafici imaamu xambali imaamu maaliki iyo imaamu xanafi ilaahay dhammaantood naxariistii jannaha ka waraabiye waxay ahaayeen aqoon-yahanno waaweyn waan jeclahay waana xushmeeyaa dhammaantood waxay ahaayeen aqoon-yahanno waaweyn balse dhammaan aqoon-yahaniintan waxay dhaheen afartan a'imma waxay dhaheen haddii aad heshaan wax fadwadayda ah taasoo ka hor imaanaysa ilaahay iyo rasuulkiisa dabadeed fatwadayda derbiga ka tuura marka halkan haddii aad falanqayso dhammaan imaamyadan umaysa imaanin inay sameeyaan dareen cusub waxay u yimaadeen inay dadka ku celiyaan qoraalkii saxda ahaa ee qur-aanka iyo axaadiista marka waxa inaan xaqiiqsano ay tahay waxa weeye waan ogahay waxaa jira dad dhahaya waxaa jira xadiis kaasoo nebiga uu yidhi ummaddayda waxay u qaybsami doontaa toddobaatan iyo saddex firqo xadiisku wuxuu ku yaalaa tirmidi nambarka boqol toddobaatan iyo koowaad nebiga wuxuu yidhi waxaad noqon doontaan toddobaatan iyo saddex firqo nebiga muusan dhihin waa inaad noqotaa nebiga wuxuu ogaa inkastoo allah yidhi ha ka dhigin mid igu xiran marka waxa wanaagsan ayaa waxay tahay in loo laabto allah iyo rasuulkiisa waxa ugu wanaagsan oo ay tahay inaad haysatona waxa weeye inaad naftaada ugu yeerto muslim aqoon-yahan kasta dunida meeshu rabaha ka jooge hadduu rabaha ahaada aqoon-yahanka ugu weyn waxaad weydiisaan caddayn qul haatuu burhaanakum la imow caddayntaada haddii aad run sheegayso haddii aad daacad tahay caddayntaada keen marka aqoon-yahan kasta haddii uu hayo fikrado kala duwan waxaad weydiisaa caddayn caddayntaada keen kadibna ka fiiri sidaas darteed hadalkayga mar kasta waxaan keenaa tixraacyo waxa aan leeyahay waxa doctor sakir leeyahay waa qashin marka islaamka loo eego waa eber marka waxaan leeyahay ilaahay wuxuu yidhi qul huwa allaahu axad ilaahay waa keligii balse haddii uu doctor sakir neeg dhaho waxay noqon eber marka loo eego islaamka haddii uu ilaahay dhaho way xambaaraysaa haddii uu nebigu dhaho way xambaaraysaa marka sidaas darteed walaal muslimiinta uma habboona inay qaybsamaan waa inaan nafteenna ugu yeernaa muslimiin waana inaan raacnaa qur-aanka iyo axaadiista waxay dhaheen qof kasta oo raba inuu diinta kala qaybiyo wuxuu ka hor imaanayaa qur-aanka.